يا مرحبا ترحيبتين تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غراكم يا بعد عيني وبعد هدبها، تفضلوني واسمعوا بقلوبكم يا سامعين، من قبل لا تستمتع لاسمع اطرق بابها، الشعر ديوان العرب والفرق بين المبدعين، فالابتكار ونادر الافكار وسط جوابها، عليك يا قافي سلام وخل عنك العدلين، تبختر بوزنك وقافي تكفي ورقبها، قطبها للذوق الرفيع من اليسار لليمين، سجل حضورك فرصه جاتك جبها، يا صاحبي والخير كانه مطلوبك دنيا ودين، ركز معي واحسب لحاجة ثلاثة حسابها، الاولى ركز على مرضات رب العالمين، ما غيره يعينك اذا صكت عليك ابوابها، والثانية من قبل ترضي النفس ترضي الوالدين، بدونهم لو تبتسم دنياك وش تبغى، وثالثة حاول تمن الخير للناس اجمعين، يا صاحبي لا تحسد العالم ولا تغتبها، اقولها وانا اللي مقصر يا ربي يا معين، رحمتك يوم النفس فالميعاد تلقى حسابها، اقولها وانا اللي مقصر يا ربي يا معين، رحمتك يوم النفس فالميعاد تلقى حسابها، يا مرحبا ترحيبتين تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدمها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تنطر غلاكم يا بعاد عين، يا مرحبا ترحيبتين تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم. تفضلوني واسمعوا قلوبكم يا سامعين، من قبل لا الشعر ديوان العرب والفرق بين المبدعين، فالابتكار ونادر الافكار وسط جوابها، عليك يا قافي سلام وخل عنك العدلين، تبختر بوزنك وقافي تكفي ورقبها، انه الهي يقول ما حد الهي بانو ما حد الهي ما حد له يا ذي وحنا نقول سو دويننا مدحوينها جمهورية الديمقراطية الصوماليلاند أحمد محمد سيلانيو يو رحنته وسيره ده هو قامين يو وما أنت حالك النوعات شري عفمانه ولا ما يستاق لكن عفماتك قبل كسول وحقبتك كم كابنين وكلية يستاق لي حلاس عنوت وحكم كابين يهاي وحقبتك حكومة دو أنت أجرتي وحي قب صومي بارنت بيود عيسى حالك شركو ودي أم بلابو مددي تطبق السنة هاي الحكومة كعنت كل هاي شيء حكومة دا وهو جامل محمد أحمد محمد سيلانيو واحد ناقب صومي واحد بلودي استأكل حل على سعره هذا كور مرة تطبق تمن بليل أو عصب أو هذا ذلك السين استأكل كل حيالة تطبق حل موضع استأكل كل حيالة أو يجونا أهل ريبليتيشن لقصة مية تطبق اسمه أو أحرمها عفمات هو يدي اللانكا أو تارجت وها حكومة دا هنا تارجت قريصو meelaha lagu jilicsan yahay sida hooyada iyo dhallaanka ee meelaha fafagu yaala waxa kale ku jira waxqabadka wasaaradu ay qabatay qodista riig biyood oo saacadaha soo socda ku fadhiisan doona custaag dhexe laascaanood muddo ayna ka xigto saacad gabacdi waa ku fadhiisanaya riiga custaag dhexe laascaanood waxa kale lagu jira waxqabadka xukuumadda aanu diyaarinay solar system oo loo ahaa awl xagga laydhka hay'adaha naga caawin jiray لكن عستاك دحيس هذا وح كفر لدقي سولر قال يا إله بقول حبه وعستاك هو باهن دونه هبين يما عاد وش قيو وحنا نقول شنو دونه
dawadii iyo qalabkii oo waxqabadkii saacadaha soo socda soo gali doonaan waxa ku jira saddex dhaqtar oo ajnabi ah oo iyana saacadaha soo socda iman doona custa ka dhexe laas caanood ka hawlgali doona waxa ku jira dabgelinta oo dhameystiran shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqaalaha intii xukuumadu dalka ay 7 sanadood sanad aan cid la shaqaaleyn ma jirto 475 baa shaqaalaha oo bayrolka ku jirta oo hadda bayrolka ku jira oo hadda wasaaradda ka hawlgala kuna jira bayrolka dawladda gaadiidka xagga gaadiidka waxaan noo yimid shan ambalaas oo ah laba ambalaas oo cutaag dhexe laas caanood degmada Yagooriyo mid ah Arboogays oo mid ah iyo degmada Arboogays iyo Xudun iyo Yagoori iyo laba ambalaas oo cutaag dhexe laas caanooda ambalaasada soo gaaray gobolku waa inta waxaa jira hal gaari oo la guruusare oo uu leeyahay cuska dhexeeya caafimaadka gobolka iyo maamulka cusbitaalka inay ku shaqeeyaan oo isnaan ay xukuumadu ku deeqday halkuulka iyo maxaa la yiraahdaayay iyo dhakhtarkaba mudane madaxweyne qarashka ku baxay ee ay bixisay Yurubiyaanku ee labada mashruucba waxay ku dhawdahay lacag ilaa 5 milyan iyo bara ayay ku dhawdahay waa iskuulka iyo cusbitaalkaba cusbitaalka oo kaliya ayaa 3 milyan oo dhadhowa 2 milyan iyo 800 uu gaaraya oo ay ku jiraan 4 qaybood u qaybsan qaybahaas oo kala ah dhismaha dawooyinka qalabka iyo qaybta kale ee management qaybti managementku dib bay uga dhacday cusbitaalka waxaan la rajaynaynaa in ay bilaabanto sidii uu bilaaba sheegay muddo aad iyo aad u dhow within the weeks keenay ugu soo socda oo ay laas caanood ay u heshay nasiibka ee cusbitaalka dhisay waxaa lagu sameeyay independent audit ayaa eegay oo eegay dhismayaasha quality-gooda number 1 ka ayay qaatay shirkadu waxaan kaga baxayaa kolay wasiirka caafimaadka oo joogo isagu intii halkaa ka dhiman qoran doona inaanu ka taaganahay mashruucu boqolkiiba 98 uu dhan yahay waxa 22 building oo cusub baa ahayd in la dhiso 17 baanu dhisnay mid ka mid ah buildingnada ayaa intii kalena koobaya oo 9 service gudihiisa lagu wada qabanayaa oo ah A&E accident and emergency and accident department oo halka koora ku yaal marka intaas mashruuc sala sheegay baahida uu ku filan yahay gobolka iyo baahiya kalaba marka aad eegto waxa weyn ilaa marka la isu wargeliyo soddon bildhig uu ka kooban yahay oo wax dib loo habeeyey iyo dhulka laga bilaabayo waxa uu ka kooban yahay oo magaraysa mashruuc hadan in yar ku yara laabto qaybtii cusbitaalka guud ee magaraysa caabta caafimaadka markaan ku yar dib ugu yara noqdo wuxuu ka kooban yahay cusbitaalku اللهم صل على محمد قيبة كوكوية قيبة حنونة جود قيبة أمولها قيبة أبرت السيجة قيبة قلينكا قيبة كيت كديجة قيبة أديجة آي سي يو هي قيبة وكان تشيفكا رجا يدو مركبة qaybta jimicsiga qaybta waalida iyo qaybta nadaafadda intaasoo dhan dadu way fulisay waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa mar labaad dadka gobolka degan hadday salaadiin tahay hadday adeebay dhaqtarka tahay hadday magaraysa dadweynaha tahay si fiican loo shaqeeyay aad iyo aad mahadnaqayaa waxa maanta hadda gobolka sool magaalada madaxdiisa laas caanood sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo furitaanka waxqabadka horumarkii muddadii ay jirtay ay ka qabatay xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo lamana tirin karo ma jirto xukuumad ka horeysay oo wax ka qabatay gobolka Sool waxaan la filayaa inay tahay mid muuqata oo taariikhda u geli doonta maantana haddii uu xilka ka dego wuxuu nagaga tegayaa waxqabad aanan ilaawi karin intii kala qayb qaadatayna goobta ayaanu ugu dhiibaynaa shahaado sharaf u noo gudoosii doono isagu madaxweyne wixii qabyo ahaana intii aad qaban karto muddada kooban ee aad joogto waxaanu ka codsanaynaa
kaqabto een dadkuna waa ku mahadnaqaya allan sanduuqa waxa wada maamula wadamada lacagta bixiya iyo dawladda Soomaaliland een lacagtii ugu horeysay ku soo dhacday madaxweynuhu isagoo og baahida ka jirta gobolada bariga siiba sool iyo sanaag isagoo ku dadaalayay oo ujeedadiisa ugu weyn ay ahayd inuu gobolada soo gaarsiiyo gobolada kale waddanka ayuu madaxweynuhu wuxuu amray in mashaariicda ugu horeysa laga hirgeliyo labada gobol waynu ognahay labada gobol hay-aduhu ma yiman jirin mashaariicda hay-aduhu wadaan may soo gaari jirin sidaa daraaddeed sanduuqan oo taladiisa ay xukuumadda Soomaaliland leedahay ay iyadu soo bandhigto meelaha iyo mashaariicda lagu qabanayo ayaa iyadoo laga faa'iideysanayo taas ayuu madaxweynuhu go'aamiyey in mashaariic kala gedisan oo caafimaadka waxbarashada biyaha kalluumaysiga wadooyinka intaba isugu jira in laga hirgeliyo labadan gobol waxaa kale oo aanu aada u dhiirigelinay annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee ku salaysan in labadan gobol aada loo horumariyo lana soo gaarsiiyo gobollada kale waxaanu aada u dhiirigelinay in hay-adaha caalamiga ay soo gaaraan labada gobol oo markii hore ka baqayay ama uga baqaan nidaam siyaasadeed oo ha yiraahdaan waa meel la isku haysto oo disputed area ha yiraahdaan ama ha yiraahdaan nabadgelyo ma aha taana meesha aanu ka saarno maanta wasaaradda caafimaadka waxaa halkan iminka ka jooga hay-ado badan oo international ah oo aanu ku guuleysanay xukuumad ahaan inaanu keenno wax badan waa sagaal hay-ado oo international ah baa jooga oo ka howlgala tiiman badan oo wareega sameeya MCH badanna caawiya shaqaalo badanna qortay waa sii badin doonaa insha allah cusbitaalkani waa cusbitaal weyn oo 20 dhisme oo isku jira oo cusub iyo 7 hore oo dib loo hagaajiyey oo dib loo habeeyey waxaan maleynayaa Hargeysa Group Hospital baa imika ka weyn waddanka intiisa kale waa cusbitaalka ugu weyn ee publica waa mashruuc dhammaystiran oo complete hospital waxaa iminka dhaqso uga howlgalaya haddii la ka dhigo dhakhaatiirtii mushaharkii ama gunnadii shaqaalaha oo laga soo bilaabay ilaa uga soo dhawaan baa la bixin doonaa qalabkii dawooyinkiina waa la keeni doonaa ceelkii waa tan la bilaabayo soolarkii waa la rakibay oo xaggii leyrka wax weyn baa laga qabtay waynu ognahay xukuumadda madaxweyne Soomaaliyo caafimaadka iyo waxbarashada keliya gobolka kamay qaban waxyaalo aad u fara badan ay gobolka ka qabato biyuhu ay ka mid yihiin wadooyin badan oo laascaanood meesha ka wareegtaaba waa laami maanta xukuumaddan kulmiye ee hoggaaminaya madaxweyne Soomaaliya ka hor waynu garanaynaa laascaanood sida ahayd xagga horumarka horumarkaasi uu sii socon doonaa mahadnaqiina madaxweynaha iyo annagaba noo mahadnaqaysaana waa soo dhaweynaynaa laakiin maanta mahadnaq ka weyn baan rabnaa abaal culim baan idinka rabnaa xisbiga intaa qabtay ee horumarka intaa la eg sameeyey wuu sharaxan yahay waxaa u sharaxan Muuse Biix Cabdi oo madaxweynuhu uu ku wareejinayo taladii xisbiga iyo waddankaba abaal baan idinka rabnaa marka haddaad doonaysaan haddaad rabtaan in horumarku sii socdo waxgabadku sii socdo xisbiga kulmiye horumarkiisa sii wado cod baanu idinka rabnaa nin jeclaysa cod ha ku bixinina danta guud ku bixiya yaa wax qabtay yaa wax qaban doona intaasaanu maanta idinka fadhinaa reer laascaanood reer soolow mahadnaqa in badan baad noo soo mahadnaqayseen abaal cali sameeya oo cod baan idinka fadhinaa aad iyo aad ayaan idin salaamayaa iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo aad iyo aad iyo sharaf weyn bay u tahay
يا مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدا بها تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين تمطر غلاكم يا بعد عيني وبعد هدبها تفضلوني واسمعوا